waxa maanta magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada oo soo gaaray madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxana gagida diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta xubnaha labada gole iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka soo dhaweyn kadib ayaa waxa madaxweynaha loo gudbiyay hoolka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo halkaas oo kula hadlay warbaahinta madaxweynaha ayaa ka hadlay shirkii amniga ee ka furmay caasimadda dalka Muqdisho isagoona isla markaas socdaal kale ku aaday dalka Kenya kaasoo dawladda Kenya ay ku qabatay shir lagu dhexdhexaadinayo dawladda Ethiopia iyo sidoo kale ururka OAN Alif shir baan u baxnay magaalada Muqdisho shirkii amniga ahaa waan islaahay wuxuu ahaa shirarkii ugu faa'iidada badnaa mid ka mid ah iyadoo aad saad aragteen ay ka soo baxeen waxyaalaha muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed ha noqoto arrimaha amniga oo ay muhiimaddu ahayd in ciidamada dowlad goboleedyada ee daraawiishta ah oo markii hore waxa sharciyada u dhibka haystay loo aqoonsay inay ciidan qaran sharciyadoodana xuquuqda ay leeyihiin ciidamada SNL iyo AMISOMtu leh ka garab dagaalami kara ciidamada SNL iyo kuwa AMISOMba keligoodna dagaalami kara iyo markii hore waa dagaal ku jiray taas waxaan isleeyahay waxay faa'iido weyn u tahay weliba reer Jubbaland oo isleeyahay ciidan maanta ama dagaal gala ama inta badan deegaanada Jubbaland iyo uu gacanta ku haya oo daraawiisha oo mudan in loo mahadceliyo ay leeyihiin in maanta aan la odhanaynin sharciyadooda iyo sidan ay yihiin iyo sidan ay yihiin oo wax faa'iido laba ahayd arrinta labaad ee faa'iidada leh waxay ahayd iyadoo weli resource sharing-kii iyo sidoo noqon lahaa weli ay dhiman tahay in haddana malaygeena qaarkii oo siisan socda waqti ku xadidan sida tuunada oo kale sanad walba ay nagu dhaafi jirtay iyadoo yaa laysan u bixinaya sharcigiisu muxuu noqonayaa seebu noqonaya taasna aan isleeyahay si ku meel gaara waxaa go-aan looga gaaray shuruucda kalluumaysiga shatiyada cidda bixinaysa mayliska la kala qaadanayo waa iyada laftooda wax faa'iido oo midho dhalaysa oo aan isleeyahay waxtar weyn bay u tahay ama wax wanaagsan bay u tahay inay maanta gaadhaan dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo oo soomaalidu ay maanta waxaan isleeyahay siisankan hadda bisha may bilaabmaya tuunada waqtigeedu inuu noqon doono u kusoo aadi doono waqti loo tartaystay sharcigiisa iyo ciddii iska guran jirtayna go-aan laga gaaray waxaan isleeyahay qodobo badan oo kale oo iyadoo aan dib u ballanay inaan ballanrimaha dastuurka iyo doorashooyinka soo socda iyo dib uga hadli doono shirar kale oo degdegana la isugu iman doono baydhaba haddii la yidhaahdo inay noqonayso arrin faa'iido leh ee guud ahaana soomaalidu tallaabo inay hore u qaadayso ay ka mid tahay safarka Nairobi aan ku soo maray wuxuu ahaa safar dhexdhexaadin dan guud oo geeska afrika ah waxyaala ku saabsanaa laakiin taasi aan isleeyahay iyadana guddiye ka shaqaynaya iyo arrimahaasi wax iska midho dhalabay ahayd oo arrintaasi maynan ahayn mid hadda iyadu muhiimad badan safarkaygaas kale oo kale maysan ahayn laakiin waxay ahayd arrin lagu dhexdhexaadinayo arrimaha ka tahan kilinka shanaad ee Ethiopia oo dowladda Ethiopia iyo Kenya iyo kulli ay ku wada jireen soomaalidana ay tahay lagama maarmaan inay ka qayb gasho arrimaha noocaas oo kale ah sababtoo ah siyaalo badan soomaalida ay u taabanayso qayb ka mid a way ahayd taasina waxaan isleeyahay guul bay iyaduna ku dhammaatay si kastaba haatee imaantiga madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa lagu hadalhayay maalmihii ugu dambeeyay magaalada Kismaayo xarunta gumeelkaarka ee Jubbaland shirka dhowaan lagu soo gabagabeeyay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya qodobada ka soo bixi doonaa Maxamed Geelle Xasan wararka telefishinka caalamiga Star magaalada Kismaayo